السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دهر وناكسن دا وضيال ملك الصدفاء عالم كتوكتان كسو دوا دا ورك دهر نمي سومالي كيبل أنو كفي داحرا يو ديارا متكن مدح الجبانة دا بارلمان كسومالي وشيغينا لو دول قادن كرين دا فدر دا كتر تشنغاني حمروين اي قبل كبنادر حلبان عبد الرحمن حاجي آذن وكم دا حلبان دا بارلمان كفدر الكسومالي يا وقباقي قدوميها قبل كبنادر إنان لو دول قادن كرين موقال كدق موين كحمروين يشنغاني سلم مركان الشيغي إن وحلق قبتو حمروين وكان حاجة مكة أحمر يا بركوس حمروين أنا قاني فيه فما كده حتى كنا معه وعن كرر وعمر فيلش إنه حمروين وحكت بالدلال وباهنا شنغاني إن وحلق بدو أنا فيسبوك أشار عنكو أركي شنغاني وقيل كو حارودة وصل كسر تحب حاي أو تدوات مية قيل هروينة أين أنا مقا عدنا أنا ما أقلان أنا مدر قدو مية قيل هروينة شنغاني قريكو ملاها دورده اللي سوء اللي قيل إنه بحوا دورده اللي سوء نقطة قيل إنه بحوا وحاو دا تاسو حواي أسل بالولة يا حمر إني إسانتوا يا حمر إني إسانتنا وحان ديار أمنا هاي أنا المنح اللي ما كيلي أكوها الليين إنا سيء الشرية intaa si shalan ku garab taagneen hadana aan gudiilaha raali ka noqday bari ku garab istaagno Jubbaland oo war cusub ka soo saartay Caleeman Saarka Axmed Madobe maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Caleeman Saarka madaxweynaha Jubbaland uu dhici doono marka ay soo dhameystirmaan wafdiga ka qayb galaysa Caleeman Saarka madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wariyasha u sheegay in Caleeman Saarku qabsoomi doono marka dhammaan wafdigu ay yimaadaan Kismaayo Caleeman Saarka madaxweynaha Jubbaland ayaa markii labaad dib u dhacay sababo la xidhiidha xayiraadda ay dawladda federaalka Soomaaliya saartay awgeed. Dhinaca kale madaxweyne ku xigeenka Jubbaland ayaa ka digay cadaadiska dawladda federaalku ku hayso Jubbaland in ay ka dhalan karto kacdoon bulsho waxaana uu mar kale ugu baaqay dawladda federaalku inay xorriyadiisa dib ugu soo celiso wasiirka amniga Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jabuuti oo maanta ka qayb galay furitaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee ka furmi doona maanta Baydhabo. Wafdi hoggaaminaya gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb yahay gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa maanta ka qayb galay furitaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaasiis Lufta Gareen iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa magaalada Baydhabo si weyn ugu soo dhaweeyay wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo qayb ka yahay gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali. Gudoomiye Mursal ayaa waxaa safarkiisa Baydhabo ku weheliyay xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka federaalka iyo wasiirro kuwaas oo ka qayb galay furitaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si aad ah loo adkeeyay waxaana socota qabanqaabada xafladda furitaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti mudane Maxamed Cali Xamuud iyo wafdigiisa oo Soomaaliya ku yimid booqasho rasmi ah, gaar ahaan halkan soo booqday Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha waxaan ku martiqaadnay asaga iyo wafdigiisa inay nagala qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala 9-ka bisha inuu furmi doono. Gudoomiye, waxaan leenahay ku soo dhawow waddankaagi labaad ku soo dhawow. Gudoomiyaha maanta markuu soo degay si toos ah ayaan halkaa ugu soo gudubnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicaasiis Lafta Gareen runtii oo noo sameeyay soo dhaweyn aada u diiran oo runtii walaalkay Maxamed Cali iyo wafdigiisa loogu talagalay. Saas oo kale gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale oo madaxweynaha garab ku siinayay soo dhaweynta qiimaha badan iyo
bulshada reer koonfur galbeed oo maanta runtii aan dareennay inay yihiin dad dowladnimada macnaheeda fahamsan aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Gudoomiye mar labaad soo dhowow, waddankaaga ku soo dhowow labaad, aad u mahadsan tihiin. Qaar ka mid ah maxaabiista ku jira xabsiga dhexe Soomaaliya oo sheegay haddii ay dowladda Soomaaliya waxba ka qaban karin badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisayna iyaga fursad u siiso si u difaacaan baddooda. Hadalkan maxaabiista ka soo yeedhay ayaa imaanaya xilli ay ka qayb qaadanayeen ololaha ka hortagga qaadka jooga dalkooda iyo dowladdaba. Waxaan u sheeganaa dalkooda macnaha annaga xabsiga kaga jirnaa inay macnaha baddaas difaacdaan. Haddayna difaacan karina inta maxaabiistaa ku filan kenya waxba maahane in laga saarta meesha kenya ba-iyo taatoona maaha. Kenya waa la yaqaan, kenya waa dad annaga macnaha ka libaaxyada afrika annaga waay. Haddaan libaaxyada afrika nahayna meeshaan laga sii daayo annaga intaas ku filanba boqol annaga maxaabiistaa ku filan. Horta maxuu isaga baddan la sheeganayo laleeyahay kenya ay sheeganayso ka yeeli mayna kenya inay baddayna sheegato. Waxaana ugu baaqaynaa inay hadalladaas joojiyaan. Midda kale calankan iyo ciidan Soomaaliya iskale iyo macalbaddan inay difaacatana iyadaa diyaar u ah. Waa tahay daawadayaalinta ayaan ku soo afmeerayaa warkeegii duhurnimo. Warkan warka xigeenta ka kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allaah.